أهلاً، مقعيق وفارح واتكو مهاسان تاي عاوي مدى إناد فكتوريا كدكتو أمان سياد أمان وهاتو ومهيم إناد راعضو شروعضا آد أي واتكيت إناي كلامغنادان قويسسكينا صاحيبادين إيبول شوينكو وانا أغنهي إن حقيق ذي مهيم تاي سلو إلاليو كوحرنانتا دادك آدانيسو si kastaba ha ahaatee waa muhiim hadda inaan xusuusino nafteena si aan ugu sameyno munaasabado qoys iyo bulsho si ka duwan sidii hore iyada oo la raacayo shuruucda lana ilaalinayo masaafada waan awoodnaa inaan xakamayno coronaviruska isticmaal wicida fiidiyowga iyo taleefanada si aad ula xiriirto dadka aad ka fikirto marka la kulanto qoyskaaga iyo saaxiibada xusuuso inay aad u ammaan badan tahay inaad kula kulanto bannaanka hawada furan haddii aad awoodo fadlan ilaali inaad xusuusiso naftaada si aad u sii wado u dhaqmidda si ka duwan sidii hore sida qaadashada maaskiga wajiga la'eg iyo caadaysiga dabeecad ammaan ah sida joogto u dhaqista gacmahaaga iyo ku qufucidda xusulkaaga. Huritaanka aad samaynayso waxaa looga jeedaa waxaan u soconnaa in aan dhaqso isugu nimaano. Sii wad, wadajir ayaan u samayn karnaa.